maanta waxaa farxadeenna oo ah in madaxweynihii wasiiradii bare saabi gobolka meeyerkii jenaradii cabdicasiis iyo wefti weyn baa maanta noo yimid. munaasabaduna waxay ahayd maanta inuu madaxweynaha iyo madaxdu inay nagu barakeeyaan sideedda gaari aanu keennay. madaxweyne sideedda gaari aanu keennay barjetka nagumay jirin, dadaal dhammaantii aanu ku wada jirno ayaanu ku keennay. marka aad iyo aad baan ku soo dhaweynayaa dadaalkii iyo maxaa la yidhahdaa gacanqabashadii iyo dhiirashadadhiirigelisheen dhammaantii ba madaxdiinu ayaanu ku keennay. afarta xaafadood afarta degmee kale ooli doonan baabuurtan. baabuurta waaweyne waaweyn dabada xagga dambe naga yaala way naga daaleen ilaa 9 sano bay shaqaynayeen. wadooyinkuna raf bay ahaayeen. iminka macalin haaruun gaadhi baa noo yaala keliya. haddii macalin haaruun wax ka dhacaan kanaanu halka uga diranay. marka masaafo dheer buu sii goynayay. marka iminka baabuur walba waxaan geynaa degmo. marka labalaba saddexba ayaa noo ooli doonaa. waxaan aad iyo aadna ugu faanaynaa madaxweyne east africa dowladahaynan oo dhammi caasimadaha waxay ku leeyihiin hal fire station oo keliya. inagu Hargeysa waxaan ku leenahay 4 fire station. gobollada kuma laha. inagu 6 gobol baan ku leenahay ciidamo dabdamisa. marka waa inoo guul, waa inoo dowladnimo, waa intaasoo kala sii dhowaano. arrintana madaxweyne ciidamada dabdamiska waxaan uga mahadnaqayaa. anigu markii hore aanan shaqada maadnimad ahayn maan ogeyn siday naftooda u bixinayaan. laakiin markii aan dhowr emergency la galay naftoodii halis gelinayaan si ay naf kale u badbaadiyaan. runtii shaqaday hayaanna waa shaqo weyn. dabkuna imi kuxu noqday wax soo noqday madaxweyne oo joogto ah ayuu noqday. waxaana keenaya duruufta dadkeena inta badan ay ku nool yihiin buul iyo maro iyo dabis ag yaalla ama jeengad yar iyo deelooxis ag yaalla. marka runtii ciidamadani waa geesiyaal wadaniyiina weliba ciidday nala guraan, qashankay nala guraan. aad iyo aad baan janakana runtii shaqada hufan u hay isaga ciidankiisuba uga mahadnaqayaa. sharaftaada iyo karaamadaada madaxweynenimo aad kusoo booqatana madaxweyne waa kaaga mahadnaqaynaa. qarankana waxay uga baahan yihiin gacanqabad annaguna maadaama aan odaygeyga dowladaha hoosena ahay dee meel kastoo dowlada hoose ku taalay ka howlgalaan wixii maaratay waajibkayga waan ka gudanina. madaxweyne ciidankan dabdamiska muddadii somaliland uu ka asaasmayna wii dhoweyd sida taliyuhu warbixinta ku sheegayna hadda iminka aad iyo aad buu u fiican yahay. waxa uu joogaa 6 gobol iyo togwa jaale intaaba way joogaan. ciidamada dabdamiska marka hore ciidankan taliyahani uu tababaray baa halkan ku tababara. marka dambena iyagii gaadiidkooda wada socda baa la geeyaa. saakana waa kuwa ina tusay gawaadhidan aan miisaaniyadda sanadka qaranka ugu jirin ee iyaga ciidankani ay abuureen oo ay keeneen. aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. waa laga warhayaa in hawshan meel fiican uu marayo, in aad ugu dadaashaan in qaarkiin fara badani ay ku dhaawacmeen. hawsha qaranka ay ahaysaan baa noocaasan. waan idinku hambalyeynayaa anigu inay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aad uga soo dhalaasheen. iminka hawl badanina wayna sugaysaayo, magaalooyin badanna waxaynu u baahannahay inaynu hadda gaadhsiino. aad iyo aad baa u mahadsantihiin. saakana hawshiina lasoo kormeeray madaxweynuhu halkanu saaka idinku yimi, barnaamijyada kale halkan laga wadana inta uu arkay. bismillahi raxmaan raxiim. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan marka hore aad iyo aad ku hambalyeynayaa ciidanka dabdamiska shaqada culus ee khatarta leh ee maalin walba dagaalka jooga dabka la dagaalamaysaan ee qaranka oo asagood ku hambalyeynaya. qarankuna waa yinoogi, wixii idinka dhibanna waa la gaari doonaa. waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa loogu mahadnaqayaa ummadda oo dhan una ducaynaysaa taliyihiina oo ah nin hal abuur leh, hawshan isagu bilaabay iyadoo oon jirin oo dabdabisma jirin ayuu daacadda ka bilaabay inuu ka hadlo dhaho dab baa loo baahan yahay. war wax dabkii u sharxay malaa sanad buu waday inuu sharxo u dhahdo hawshaasayn u baahannahay. markii dambena wuxuu ka bilaabay cidla, maantana wuxuu gaadhay in uu gobollada oo dhan iyo magaalooyinka waaweyn ee baacmishirka gaadho. runtii hawshaas waa hal abuurnimada qofka, kama soo hadho horumarka iyo waxqabadku qofka hogaamiya hal abuurkiisa. qoladan ciyaartooy kubaddu waxay dhahdeen hal abuurka annaga u badina. Teebu Axmed iyuu muujinayaa. ciyaartooyba waa qaranka u ciyaara, gobollada u ciyaara, qaranka oo dhan u ciyaara. marka ninka kubadda ciyaara dee waa inuu degdeg u fikiraa, degdeg
qofka ordiyeli bay suulo talaga soo laagay waanu garta halkay maraysana waanu garta waa inaanu daarin muruq hadduu goolkii baan lahayn oo la xajiyo soo dhaawac marka hawlo badan oo mar qorado qabtaa uu sabayaa ciyaartay marka waxaan filayaa idinku leena ciyaartay milantii oo dad samari doontaan oo mustaqbalka dalka oo dad tarin oo mar doontaan rayid warba ta kale nidaamka uu sameystay iyo isgaarsiinta iyo operation roomka soo sameystana waxa ka muuqata aqoon waa bilow hawshan dib dibisku iyo qaranka dhiseenaaba waxa noqoteen dafcadii ugu horeysay ee lagu aasaasay dib dibiska dhamaantii waqti fagaa moodina waa dhowa ka sheekayn doontaa markii la aasaasay iyo dad badan oo taadan imi halkan jooga allah una xariisto allah una xariisto allah odhan doono ma wax weyn ha moodina tobansana shan toban sana ka bacdi dhalinyaraasi labaatan sana dhalinyaraasi hawsha marka adiga kusoo baxsanaysa axmed labaatan sanoo dambe sii shaqayn karaayo raggii dhexda laabati hawsha qabala ragga duwan marka waxaan ka rajaynayaa inaa halabuurnimada qaadataan in wadanimada xajisaan inaa dhistaan debdebis dalka oo dhan anfici kara aqoontiina kordhisaan dhibaatooyinka badan ee la deriska iyo duruufaha adiga ku jirtaan dabeeta waxaan dhiseynaa haddaan wax ka dhiseynaa innagaa isku kalsoon markaa dhibaatooyinka badan idinku yimaada waa u sabreynaa intii la qaban karana u malayn maayo ciidan ama department shacbigu maanta uga duca badan yahay iyo dowladba oo laga jecel yaru jiro wixii idinka maqanay waa waxaanu gaari weeyey dadaalla waa laydi kordhinayay aan waxaan doonayaa inaan mar labaad ku celiyo inaad ballaadhisaan hawshaa qabataan dadka wacyigelisaan dhalinyaro waxbartaan idinku isku duubnaataan hormood noqotaan waayo waa ciidamada kaleo dhan bay soo dhisnaayo waa la yaqaanaa ilaa ingiriiskii boliiska waa la yaqaanaa militariga waa la yaqaanaa qolada asluubta waa la yaqaanaa laakiin debdemis duuban oo gaadideeda oo shaqaynaya bulshadeena waa ku inta dibadaa tagto maad yaqaan markaa dadki ma yaqaan ninkii xataa markaa shaqaynaysaan waa ladila dagaalamaya dariiq alaad ka xidhaya xataa dhaawiciina markuu joogo dadki ma soo kulma qabanayaan waxay maanta in wacyi badan la siiyo waa hawl iyadan iyo taalla aada iyo aad baan idku mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa dibaarmanada la shaqeeya dibadabiska oo koob ka yahay buliiska iyo taliyahooda inay gacantaa wanaagsan iyo jirkaa ku shaqeeya waa iyaga xoogeedan caawinaya waxaa kaloo dhan mahadnaqayna dowladda hoose oo qaybteedii si fiican uga soo baxday oo hawsha xooggeeda ku dhacda hawl badan baa ku taala nimanka aad ugu dadaalo u korbi yaa waa ciidana ka warhay shaqada qof ay taabanayso baa garan karaa aad iyo aad baan idku mahadnaqayaa waa idinku hambalyeynaynaa waa idin ducaynaynaa ciidankii kora ee xoogaysta ee aanay ka lumin kartidaa iyo awooddaas marka odaginu daalo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyiga Soomaaliland.